فرحات بي اي تاعاو انان كسو قيب قلو مدشن لغو حال مرين ايو صاحب كي مشرح ملاحوين عبد الرحمن عبد الشكور ورسن عبد الرحمن عبد الشكور ورسن وحام برتي سند كي كون سغال بغل سيدح يسغاشنك مركز او اهين اردو ولا برتي شريعة يا قانونك أني يا سبب ها معنا نمبا يجري يجري هذا ما ملجوب أول جو ولا بينا عبد الرحمن صاحب كي وحنكو أقانا أنت أنا أرضى وضعين نناد آخر سبلاً بوها دتك وحاخري وكجري waa ka magna qutbadii imaamka taban dadka yaqaan waxa kamid ah imaamka oo aad u yaqaan laakiin dadka aad iyo aad waxa akhriya ayuu kamid aha aan ku aqaanaa nin aqoon iyo karti iyo dooqad bale waxaan ku aqaanay oo ku bartay qoys wuxuu ka soo jeeday hooyadiis iyo aabiis badad dalkan dadkii u soo shaqeeyay kamid ahaayeen abis abisna ciidanku kamid ah hooyadiisna sidaas oo kale ahayd waliba kadibna agoonina lagu soo koriyay nin dalkan jecel oo dalkan u taagan arday hadduu ahaa hadduu macalin ahaa hadduu shaqaale ahaa iyo hadduu madax ahaa intaasan ku aqiiday waxaan kamid ahaa dadkii nasiibka u helay oo aan marnaba aqbalin in ay dhegaystaan بين أبور كي لقفا في عبد الرحمن عبد الشكور طبعا هاي قصة عدي أقوم تعانو لي دد بدن أو هجاميها أن أقولن أو مرر بدن إيقا ورصدا أركاو هجاميها وانين إلهي بر نسي بس دتن في العلم والجسم ويسا مركب مرر بدن أو كم بيه وعوش يقاو هايرا دد بدن أو بكر ركاك بس سكا حناقص nin dheer oo weyn oo saas ku soo fiiraa markaa aragta qofka waga waaba isku naxa marka waxaan eraa dadka hag marina dadka iska salsalaan oo wixii oo la joog oo kaa isu gaabi karta isu gaabi marar badan oo kamida misunderstandingka cabdiraxmaan laga qabo ama waxaa qayb ka ah midda kaloo ah filcilmi cabdiraxmaan araa badan oo dadka soomaalida aysa u bislaanin uu rabaa inuu ka doodo welina looma bislaanin aqoontiisa darteed iyo mustawaha uu joogo marka mararka qaarna in waxaa laga yaabaa dooda adag intuu soo rido dadku ay isla wareeraan oo ayaan dhan ay baraha bulshada haysato laakiin qofka hogaamiyaha runtii waxaa laga rabaa doodo aysan dadku xamili karin inuu gaarsiiyo oo uusan raacinin tayaarka la yidhaahdaa sida wixii u socdaan biyuhu dhinacay u socdaan inuusan iska raacine inuu ka hor yimaado jiiro oo u yidhaahdo maya meeshan biyuhu u socdaan ma aha meeshii dadka la rabay iyo cidda in lagu furo eh cidda meeshii rabay in lagu furo intay jirtaa marka waa inuu jeexaa mararka qaar aaraada caawo arrinta laga hadlayo ee ku saabsan badda markii hadda la hadlay oo dee 10 sano aan dood ku jirnay yaa waxaa la ogaaday shaqadii cabdiraxmaan uu qabtay shaqo lama huraana inay haddaad dhegaysateen ilaa shalay iyo daraad iyo doodo iyo dadkii looyarada ahay iyo dadkii madaxda ahay iyo kulli waa la wada hadlay hadda waxaan joognaa meel dhammaanteen aan wada faraxsannahay laakiin waxaan fahamsanahay cabdiraxmaan waxa loo xaal marinaa waxay tahay keligiis baa mar lagu fiirsada baasha marka caawo wuxuu xaq u leeyahay in la yidhaaho niyo waa run waa faraxsannahay baddina waa la soo celiyey dadkina waa wada faraxsan yihiin laakiin adiga gooniya lagugu dhibaateeye raalli ahow طبعا رالي هاو وحكا وينون هادا عن سينكر مجران لكن رالي هاو ذو روحي ذو عنا وين بيلاد هاي رنتي ولالكي عبد الرحمن وعليه هاي هل كان هبين دوي طبعا حفلات بالوقف تووين بيوغ مرشحين تا يو قدومية أقل كسراء يو قدومية ورو بارلمانكا كل وا عبد الرحمن والحال مريي وانا لرالي قلي عدي وكوغ الأرنكات ورالي قلي عدي كالانا وحال مرسول حيرا هذين wixii ku soo maray ka mayro waxba hadda lagama qaban kare
harbaayna idii sheego runtii mujtamac nugul aad iyo aad u nugul baan ka dhalanay sababtuna waxay tahay systemka mar hadii beentu fakato waqti dheer bay qaadataa waxa ka dareemi kartaan 2019kii iyo 12kii October inta u dhaxeeyay ninki intaas dad baa oo daba taagnay oo maalo walba qeyla dhaaminay oo maalo walba waxba naga maqan lahayn been fakatay run ma gaartay mar marka qaar Soomaalidu tiraada ay Cabdiraxmaan wuxuu nasiib u yeeshay horta beentii uu ka daba tagay dad badan baan helin oo fursadaas helin oo inta lama sabitay ayagoo lama sabitay laga yaabeen inay iska dhinteen laakiin dadka hoggaamiyasha ah culaysyada noocaana waa soo maran qaar baa la xiraa oo 27 sano xiraa Nelson Mandela qaar baa la toogtaa adduunka ka dhacda iyagoo dadkooda iyo dalkooda difaacaya qaarna waa la basabitaa masabitka Cabdiraxmaan lama sabitana dad badan oo Soomaali ah yaa qayb muhiima ka ahaa dabcan waa laga yaabaa inaan aad loo sheegin laakiin political tension markaas taagnay yaa asaas ka ahaa in sidaas loo bunbuniyo memorandumka waxaan rabaa inaan u sheego halkaa dadka Soomaaliyeed ay isugu yimid mudane musharax madaxweyne Cabdiraxmaan waxay caawa kugu yimaadeen intaan iyo inta kale adduunka daafaheeda ka fiirsanaysaba inay ku raalli geliyaan marka waxaa la rabaa adigana inaad raalli ahaad meel dambe oo loo laabto ma jirto badi waa soo dhicisay qofkii dhageystay lawyerkii shalay v o eda laga warsaday dabcan hal arrin oo waxaa jirta Soomaalidu waa dad mararka qaar aasiyada waa damac badan yihin annaga dood bay gudbisanay kenyana dood bay gudbisatay mowqifka Soomaalida aan hadda ka arkay waxay tahay kii aan gudbisanaya ayaga la saxan boqolkiiba boqol laakiin waxaas maxaa la dhahaa dood aad dhigatay xaqaad adiga hadda haysata ma ahayn laakiin aragtidii Soomaaliya ay ku salaysneed ee badda ku saabsaneed aad miiska saartay kenyana aragtideeday miiska saartay aragtideen yaa waxaa la qaatay boqolkiiba 80 aragtida kenya ay qabtana boqolkiiba 20 laga qabtay boqolkiiba 80 hadaan la soo hoyanay oo si diblomaatiga kula soo hoyanay oo wiil nooga dhiman oo gabdho nooga dhiman oo dhib naga soo gaarin oo xoolo yaro nooga baxa ma ogiye iyo 10 sano sugeynay meel fiican aan joognaa waliba markii koowaad diplomatically aan wax u soo ceshan dood noocaas oo kale ah horaba looma furin cigaal intii ka waraysaa kenya la furay dhulkan northeastern NFD ayagana waxba lagamaba soo celina xagga loo wada seexa kana lamaba furin ba soomaali galbeed marka waxaa kuu muuqata doodi koowaad ee miis la saara ninkaan odaga ahaa horta soo furay oo yiri waxaan halaga wada hadlo haddaad dhegaysateen dooddu waxay ku salaysneed dhammaan kenya intii la soo jiraba waxay sheegan jirtay baddooda inay u xadaysantay waxa Cabdiraxmaan sameeyey waxay ahayd baddaan halaga wada hadlo xadaynteeda memorandumku intaasaa asaaska ahaa xadayntiina annaga iyo kenya wada hadalaysay haddii la wada hadli waayana wada hadalka haddii la isku fahmi waayana the only option oo furan waa in heeg la isla aado dabcan musharax madaxweyne shaqadaas si fiican buu u soo qabtay laakiin runtii waxaa xusid mudan haddaad markii xildhibaanina sheeg looma saabin madaxweyne xasan sheekh waa fiirna ogay waxaa islaaday waa soo gurmatay adna waa odag waa loo gurman doonaa waxaa xusid mudan madaxweyne xasan sheekh kenya wuxuu ku qadciyey inay dooda badda la tagto haddaad hadda dhageysateen kenyatig waxay isku haystaan horta maxkamadda maxaa la geeyey inaad dhageysateen in kala moogi su-aasha kenyaanka hadda waxa waaye horta maxkamadda maxaa la geeyey war balaayada iyo faraheena lagu cunay ma maqli jirin sheekadii reer midigu ah warba ah farahiga baa lagu cunay horta saaxiibkay xasan sheekh xirfadii uu farahooda kula cunay uu leeyahy madaxweyne cabdishakuurna xirfadda uu ku geeyey uu leeyahy shan saran garacay farmaajona waa xabadaana u ogolaaya waa adkaysta asnaodo waxaa la rabaa marka saaxiibkay walaalkay meelo badan buu soo maray waa ognaani asaga xafiiltan iska siyaasadeedii kaftan waa naga dhexeeya laakiin habeenna kuma aanan kala maqnaanin xafiiltan siyaasadeed degdheer iyo ragga siyaasiyiinta Cabdiraxmaan iyo siyaasadda caawana waa la sii kala jeedaa habeen dambena waa la isu soo jeedaa
siyaasadu cadaawad ma nacayb ma isdil ma xataa cay ma waxaan rabaa dhallinyarada hadda caawa meeshan joogta meeshan waxaa aad looga hadlay c b b hogaamiyaheediina waaba hadlay x hogaamiyaheedi c b b aad looga hadlay adinka ruuxin waxaa laydinka rabaa inaad naa c b b noqon aragti waa inaad wax ku diidaan aragtina wax ku difaacdaan waa sheegay hadda ka hor maqaal baad soo diyaarinaysaa khudbad baad soo diyaarinaysaa mid baa meeshaan wax ugu soo qoraya tuug baad just simple like that war qof weyn ma soomaaliyada aan rabna inaad dhistanina sidaas ma ku dhismayso waxaan rabnaa marka adigoo aad iyo aad umahadsan warku waa macan yahay caawo kale waa la faraxsan yahay waxaan rabnaa hogaamiyaha senatarkii odayaashina waa iga dambayn doonaan xaalmarintaasaa waxaan u nahay odayaal u yimid waa xaalmarinaynaa waa sala xaalmarinaynaa intii la caayay intii la dhibay iyo intii runtii qofka in la dheebaateeya ahalkiisa waxut ay dhibaato gaarsiinaysa marka hadda kadibna waa inaan wax ka baranoon ka fiirsanaa siyaasadda beri dhammaan doonta inaadan qofna u jaayfayn qofna u caayin qofna usoo taagnaanin aad iyo aad baa u mahadsantihiin guulaysa hogaamiye waa mahadsantihiin